السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن جمع وناك سنسدو كلا تقول أنت وناس نكون سود هذا برنامج كأن كل ودا عن الشيء كوي إنك حساب بدن إبول وود كي كونفور هندي لأن كاسي هوليوود كجرا فضلا داود عدي أتي صاحب نوع عصب جنال كان زكي ميديا سبسكرايب سعر وحنا كيري دون تام معلومات كودن بيت لأن كدب عن هوليوود كي إبول وود كي كونفور هندي قصيان وحمرك وات كبلا بنات تدبات كأن كسر قدم أنت ورد حصدن كي جولاي إلا إشنت أغسطس أفلان تهوليوود كي جنا عسوق بدن سمين تدبات كاسي أم فيرن دون وحنا هو جام منها فيلم كون الأم على جنكل كروز لكن فيلم كان وبربر دا ودياش كما بدا وحانا كل دعي هو صدع بلارن سيدها تنديوان قشان قف فيلي سمالهان ذا روك فيلم كو هقامي كي يهيسو كالقوادة لقومك على إميلي بلانتي اكو هلسو شركة دعان كي ديسني اسكالة دا انو سيدان دبعان وفشل من دونا وحونا تدبات كي سيكوات كان فيلم كان كل دواد افرتن اي تدوين مليون او دولار كم مريكن كا أيضا الله سارة أفركم سدح بقولي توان تياتر وحيك اللي جنت على رسالة الكتياتر وكسو حرية توانكن سديت بقول أفرتن إيشان دولار كم مريكن كسادر تمر كفيلم كجنجل كروز فشل بلارنا كل عام عادي هرو وحكينا دم عن سدح يتوم من دولار كم مريكا يكفر مي سبدي وحكينا لبي يتوم من دولار كم مريكن كأحد وحكينا السجال مني هو صدع ماشى سكاك بالله وذا كذبني وصي بربري سنين تي وحكينا سدح دبيع تباتني كوم مليون ثلاثة وحقا سر وساقع وحكينا أفر دبيع لحن سديت مليون أربعة وصي هبط وحكينا سدح دبيع صدني سدح مليون قميص waxa uu ka soo saaray 3 milyan oo 2 milyan dollar ka mareeka ku dhawaad ayuu kaana sadarta marka filmka The Jungle Cruise hoos u dhacan caadi ahaan ayuu sameeyay kani waa flop maadaama 200 milyan oo dollar ka mareeka lagu qarash gareeyay gaada xitaa filmkan suuqyada caalamka wuxuu ka soo xariyay 27.63 milyan dollar ka mareekanka hal todobaad wuxuu ku soo xariyay 74 milyan film oo darar hoggaamiyay kee waxa laga rabay weekend digis lacagta inuu keeno marka markii la isku dara dibad iyo dal haddii weekiisi ku waad kaana 74 milyan kani waa flop waxaan lagu qarash gareeyay 200 milyan oo dollar ka mareekanka walaas ku weyn qabsato xitaa film kada Jungle Cruise waxa laga daawaday internet ka oo barta Disney online ahaan laga daawaday sheekadiisana waa liida labadaas factor ka inta marka big movie inuu big flop noqdo kaalinta labaad waxa ku jira filmka lagu magacaabo Space Jam a New Legacy oo wali ganacsi wanaagsan sameeyay wuxuuna keenay dabcan tadabaadkan 12.6 milyan wadarta guudna wuxuu maray filmkan 62.6 milyan filmkan Warner Bros ka leedan wuxuu noqday hit mashruuc aad iyo aad looga helay fariinta arimaha basketball kan ka hadlayo oo Kobe Bryant oo gaamiye ka yahay kala kaalinta saddexaad waxa ku jira filmka lagu magacaabo Old daawadayaasha ma badan filmkan wuxuu keenay 9.7 milyan waa tadabaadkiisii labaad tiyaatarada uu saaray wadarta guudna wuxuu maray 33.62 milyan shirkadda Universal Pictures ee askale afraad waxa ku jira Black Widow oo tadabaadkan soo xareeyay 9 milyan wadarta guudna wuxuu maray 169.65 milyan filmkan xisaab badan waxa muuqata inuu soo qaban doono filmka lagu magacaabo F9 halka markii la fiiriyay kaalin shanaad uu ku jira filmka lagu magacaabo The Green Knight oo asagana 8 milyan tadabaadkan soo xareeyay masraxana ku cusbay shirkadda A24 ee askale markii aan fiirino filmka lagu magacaabo daawadayaash qiimaha badan F9 Fast and Furious oo dabcan isbursanaya Black Widow wuxuu maray cimri ahaan jisaatan 169 milyan tadabaadkan wuxuu soo xareeyay 368 milyan wadarta guudna wuxuu maray sanka dhawaajin 169.7 halka dabcan markii la fiiriyay Black Widow uu maray 169.65 milyan marka waxa hadda sare maray Black Widow tirsiga Black Widow 4 tadabaad uu saaran yahay F9 6 tadabaad uu saaran yahay labadan film waxay u tartamayaan keen noqon doona kan ugu lacagta badan gudaha Mareykanka waxayna u badantay Black Widow inuu noqon doono oo uu gaari doono cimri ahaan 175 aan sugna marka meesha ku kala haraan tadabaadkan maxaa cusub filmka weyn ee la wada sugaya daawadayaash kama badan lagu magacaabo The Suicide Squad ayaa dabcan tiyaatarada qabsaday kani waxa director ka James Gunn film sameeyay ku caan baxay mashruuca weyn ee Guardians of the Galaxy sidoo kale tan waxa la soo keenay jilayaal fara badan waliba ugu horeeyaan kuwii qaybta hore ka soo muuqday Suicide Squad 2016 oo la soo celiyay waxa ka mid ah Margot Robbie, Joey Courtney, Sokola Joel Kinnaman iyo Viola Davis mashruucan laakiin setback ama dib u dhac ku dhacay waxa tahay hoggaamiyaha caanka Will Smith filmkan kuma jiro iyo Jared Leto oo jakar ku aan baa asigana kuma jiro waxa lagu kala bedelay Idris Elba iyo John Cena aan tahay gelin Idris Elba iyo John Cena waa jilaal awood badan laakiin Will Smith oo kala miisaanka uu ku leeyahay Hollywood ka kuma lahan filmka lagu magacaabo Suicide Squad waxa ka baayo Sylvester Stallone inkastoo Rambo filmkan uusan ka soo muuqan haddana doorka li waxbadeedka ayuu u hadlaa marka codka Rambo xitaa macna badan ayuu sameyn doonaa maxaa laga filanaa filmkan shirkadda DC iska leedahay waxa la rajaynayaa bilaabasho wanaagsan uu la imaan doono sidoo kale tan sheekadiisa waa la amaanaa 95% ayaa la siiyay shirkadda Rotten Tomato qiimeynta ay ku sameysay balse culayska weyn ee jira waxay tahay Suicide Squad kii la daawaday 2016 weekend-igiisa kuwaad wuxuu keenay wax lala yaabo oo wuxuu soo xareeyay 137.7 milyan cid hadda waxa scoreyon karta ma jirto film weekend lacagta inuu keenay daroofta lagu jiro laakiin hadda estimate ka muuqda xitaa Suicide Squad bilaabashadiisa xitaa laga yaabo inuu gaaro 100 milyan oo dollar ka mareekanka daawadayaash qaan badan filmkan todobaadkii hore waxa laga daawaday dhankaas markii la fiirsho suuqyada qaar ka sida UK iyo kale oo ka soo xareeyay 4.7 milyan ama ku dhawaa 5 milyan dollar
Mareykanka marka ugu dambeyntii Suicide Squad jimcada waxaa la saaray gudaha Mareykanka jayna lama saarin suuqyada kale waa laga daawan doonaa laakiin halka cilada qabsan doonto xitaa asagana filmkan barta HBO Max ayaa online ahaan looga daawan doonaa marka aan sugno waxa ku dhici doonto sida filmkii todobaad ka hore The Jungle Cruise amal miyuu fashil mi doonaa mise ganacsi fiican u sameyn doonaa let's wait and watch arki doonaa weekendiga ganacsigu sameeyay la wadaagi doonaa filmka The Suicide Squad intaas sheekadaas ka gudbeenaa aan soo qaadana goormeen ugu dambeysnaan iyo Mukurji Brian xitaa ayadoo magaalada Mareysa lama arkin laakiin dabcan maanta sawirada laga qabtay xilli ay ka bixisay airportka Bombay waxayna u socotay dhankaas Norway xilli ay bilaabay doon duubista filmkeeda lagu magacaabo Jatarji vs Norway filmkan xisaab badan xukuumadda Mareysa hooyo dabcan qurbaha Norway ku nool Hindi ah oo ilmeeda laga qaadanay iyo sida uu socon doonto waxaan waxa director-ka ah haweenada lagu magacaabo Ashima Jibar oo hore u sameeyay filmkii ahaa Mera Dadki Murati marka Rani Spark wili waydo diidan dhees u kaadiyay sawir yaa laga qaadin gacanta taageeso ayaa dabcan sawir lagu dhuftey oo sawir qaadayaasha Hindi ka qaadeen maanta waxay ka ama baxday dhankaasi dabcan Bombay waxay u socotaa Norway si dabcan filmkeeda Jajarti vs Norway duubis ugu bilaawdo kan waa film xiisa badan Rani dhawaanahan waxaa looga bartay daawadayaasha qiimaha badan inay qaadato fariimaha waaqiciga ah ayadana hoggaamiye ay ka tahay qorshaha filmkan wuxuu yahay dabcan qaybaha dambe sanadka in la daawado ogaada Rani waxa u diyaarsan filmkii ah Bounty or Bubbly 2 oo ay dabcan isla sameeyeen Saif Calqaan laakiin filmkan dib u dhaca ku imaa saameynta COVID-19 aweyd dib loo dhigay markay xaaladda caadi noqoto ayaa la daawan doonaa sidoo kale Sidante Chotrafedi iyo gabadha lagu magacaabo Sharfari Waga ayaa doorar muhiim ah ku leh dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka kani waa Bravo Deva iyo filmkiisa cusub lagu magacaabo Boyakal Kuthari wuxuu ku matalayaa aabba awood badan laakiin dabcan naafe ah oo look go'an si idin muuqato sidoo kale tan gabadhiisa inuu difaacda rabo Bravo Deva wuxuu sheegay daawadaashka muddo laba bil ku dhawaad inuu baraktiis ku jiro sidoo dabcan doorkan boqolkiiba boqol ka garun sheegay la filmkan shaqadiisa haatan meel xasaasi Mareysa qaybi ugu dambeeya la wadaa bish September la soo gabagabeyn doonaa Boyakal Kuthari wuxuu sheegay inuu yahay Bravo Deva filmkiisa ugu dhibka badan kaartadan uu soo bandhigay maalmo ka horna social media qabsatay si weyn ayaa loo hadalhaya weliba waxaa aad iyo aad looga helay ninkan sida uu isku bedeli karo ninkii daansiga iyo dabcan xarakaadkiisa manjar dhoola cadeyntii ma ahan waa kana Bravo Deva look go'an oo sidoo kale tan dabcan kiyaaba gacanta ku heysta ama dabcan bool xoogan gacanta ku heysto gabadhiisana difaacanay dhiig badanna ka muuqdo filmkan wuxuu sheegay inuu ku matalaa aabba naafe ah laakiin awood badan oo gabadhiis difaacanay mashruucan xisaab badan waxaa director-ka ninka lagu magacaabo Santosh B. Jawakumar waa film Tamil ah ninkan inta badan filimada Tamilka hoggaamiyo ka noqda Boyakal Kuthari waxaa ku jirta sidoo kale gabadha lagu magacaabo Farala Kasmithara Kumar sidoo kale waxaa ku jirta Cadaaga Caanka Barakat Shaj oo loo yaqaan Sarabta gabadha lagu magacaabo Raisa Wilson ka soo muuqanayso iyo jilaayal kale ta filmkan waxaa la qorsheynayaa dabyaaqada sanadkan gaar ahaan bisha December in la daawado akhbaaraad kale xisaab badan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah superstar-ka caanka Surya film kale uu leeyahay laga daawan doonaa barta loo yaqaan OTT ama internetka waxaana iibsatay shirkadda caanka Amazon Prime Video waxayna iibsadeen filmka lagu magacaabo Jai Vim oo dabcan qorshaha uu yahay festada Diwali markay ku beegantay 4 November ama 5 November sanadkan online ahaan filmka in loo daawado Surya iyo kambaniga weyn ee lagu magacaabo dabcan Amazon cilaaqaad wanaagsan ka dhahay sanadkor wuxuu ka iibay filmkii la wada jeclaa Sardaru Batru kaas oo OTT ga blockbuster ka noqday haddana mar labaad waxay weydiisteen filmka Jai Vim oo uu ku matalay abuukaata garab istaagi doono dadka dabcan dhibaatada haysato dabcan inay ku iibsado wuuna ka iibay maadaama filmkan producer uu ka yahay marka Surya filmkiisa Jai Vim waxaa loo weeciyay dhankaasi dabcan OTT ga Amazon Prime laga daawan doonaa barka shaad seerabtaana door muhiim ah ku leeyahay iyo jiraal kale ka soo muuqan doonaan bal markaana soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qiimaha badan filmka jimcadan soo baxay ee Telugu ah Telugu dabcan waa theater oo iska furteen ama lacag la helay ama aan la helin waxa muhiim u ah business inuu soo laabto noloshiisa dartay markii jimcadan waxa soo baxay filmka lagu magacaabo SR Kalyandabam filmkan daawadayaashkan badan waxa hoggaaminaya wiilka lagu magacaabo Kiran Abraham iyo gabadha lagu magacaabo Biryanka Jawalkar waa film dabcan arimaha familiar ee jacaylka ka hadlaya aktarka lagu magacaabo Kiran Abraham filmkan wuxuu ku matalaa magaca Kalyam waa engineer kaasoo waxbarashada dhameeyay laakiin wuxuu ogaanayaa deegaankiisa hool ku yaalay oo dhaqanka dabcan ahaan jir aroosada in lagu dhigo businesskaas inuu si burbur rabo waana hoolka lagu magacaabo SR Kalyamandanam waa magaca filmka wuxuu go'aan ku gaaray asigii saaxiibadiisa inay dib u soo celiyaan masraxiyadii hoolkii lagu qaban jiray dhaqamada arooska ee dibna u soo celiyaan ganacsigaas waqti badan ay ku qaadanaysaa sidoo kale naca kalena markii la fiiriyo asigii aabbiisa isku dhacsan yahay cilaaqaadkooda ma fiicno wuxuu kaloo jecel yahay gabar deegaan ku nool oo uu doono inuu guursado qof kale ma aha waa Sindhu doorkan Xamed Tres Biryanka Jawalkar laakiin gabadhan wiil kale oo alkumantahay ama wiil kale loo dooray
oo si qasab ah dabcan ku guursan raba saa darte marka ninkan culayskaas taxayta ganacsiga deegaankiisa inuu soo celin uu raba aabiisaga cilaaqaad ka dhaxay mu wanaagsano jacaylkiisa dabcan gacanta ku meesta filimkan waxaa la amaana bandhig uu ka sameeyey aktarka lagu magacaa Kiran Abavram sidoo kale biryaanka jabalkar doorkeedana muxumo laakiin hiirlaaniska miciwaanada waxaa qaatay rugcadaaga caanka ee Sai Kumar waa aktarka rugcadaaga waa filimkan door weyn ku leh saameyntiisana aad iyo aad loo amaana isku soo duub marka filimkan waxaa leeyahay familiyaara way kaari doonaan qasab waaye aad iyo aadna waa loo soo dhaweeyey waxaa dabcan tusaale nagu filan in haatan rajayn noqon doono filimkii ugu horeeytan iyo markii laga salaab saameyntii COVID-19 oo maalinkiisii kuwaad keeni doono hal karoor bar ilaa laba karoor waa bilaabasho wanaagsan weliba filimkan lagu magacaabo SR Kalyana Mandam waxaa laga rajaynayaa ganacsigiisa markii dibadda lagu daray xitaa laba karoor bar inuu ku dhawaasaa dartee marka filimkan already waxaa la qiyaasaa inuu guuleysan doono mashruucan xiisaha badan overall wuxuu gaaraa 400,000 maanta bilaabashadiisa weliba Hyderabad halkii ugu sareysa uu gaaray ilaa 500,000 fiidkii waxaan laga daawanaa 236 tiyaatar sida guudne gobolka Andhra Pradeshna waxaa laga daawanaa filimkan ku dhawaa 700 tiyaatar waxay ka dhigantahay markan life spark nolosha way soo laabanay marba hadii la gaaray 700 tiyaatar film in la saaray dabaadada dambana filimada soo bixi doonaan hadduu al edman waa hubanti in tiyaatarada loo badin doono daawadayaasha qiimaha badan filimkan faktorka ugu weyn caawinaya waxay tahay qolyaha cajarada qaybeen waxay ku iibsadeen 4.5 karoor ayay ku iibsadeen waa world wide markii la isku daro gudaha iyo dibadda cajarada qaybintiisa saa dartee marka filimkan hadii uu keeno 10 karoor ilaa 9 karoor hubanti ahaan uu badbaadi doonaa marka sida hadda muuqatana qaabka ku bilaabay mashruucan waa bilaabasho wanaagsan bal falo aan ku sameeyna ama dib aan u baarna filimada toddobaadka hore soo baxeen maxay noqdeen ama xaalkooda sidoo yahay Thimrasu oo dabcan hoggaamiye uu ka aktarka lagu magacaabo Tidef waxa uu soo rogashay toddobaadkiisii kuwaad inuu keeno 3 karoor bar sidoo kale tan qolyaha cajarada qaybaan saami ahaan waxay keenan 1.6 karoor filimkan break even wuxuu ku gaaraa ama ku badbaadi karaa average uu ku noqon karaa 2.6 karoor markii dib looga helo maadaama ku dhawaa 3 karoor qolyaha cajarada qaybaan ku iibsadeen marka dadaal wada waxa u dhiman wali lacaga u sii dhiman sidaa darteed marka filimkan toddobaadkiisii kuwaad ganacsigu sameeyay waa ganacsi macquul ah bilaabasho wanaagsanna wali imaad Thimrasu laakiin kor iyo hoos ma badbaadi doona sababta toddobaadkan tiyaatarada waa lagala wareegay laakiin Sadedef wuxuu ammaan ku leeyahay tiyaatarada inuu furay dhinaca kale ishqi Not Love Story oo hoggaamiye uu ka aktarka lagu magacaabo Teja Seja asigana ganacsi toddobaadkiisii kuwaad sameeyay wuxuuna keenay hal karoor iyo bar saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaa 80 lag qolyaha cajarada qiimaha markii hore waxay ku iibsadeen 2.7 karoor ilaa 3 karoor sidaa darteed marka filimkan way ku adag tahay inuu badbaado labadan filimba tiimka iska leh ammaan ballaaran ee mudan yihiin maadaama tiyaatarada ay dib u fureen xoogaa ganacsina ee dabcan soo geliyeen qolyaha tiyaatarada iska leh iyo kuwa cajaladaha qaybiyan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur hindi ka jiraan intaasan ku soo idleynana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe saar like share iyo commenti ka marno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu